walaa la yaal jannadu khayr oo dhan baa yaalla halkaas. Afar bishaaro baa marka ugu horreysay lugta gelisa lagu sheegayaa. Kow, weligaa dhiman maysid. Labo, dhallinyaraad ahaanaysaa weligaa gaboobi maysid. Weligaa caafimaad baad haysanaysaa, maalin cudur ku qaban maayo. Abada laabidiina naciim iyo barwaaqo isdaba joogto oo laxdo waxaad u baahatay waayi maysid. Waa afar adduunka lagu waayey. Saad la socotaan hadda meel kasta, daqiiqad kastoon taagannahay, waa mowd baa laga baqaya. Soo hadda guri kuma jirno. Nin ordaya meelaha idinka muuqda, ninkaa ordaya muxuu la ordayaa? Sheega hadde wuxuu la ordayo. Haddii dab dhaco oo mowd yimaado, meeshii lagaga carari lahaa soo maha? Waa firaaran min almowt baa lagugu sawiray. Meel kastood soo gasho la qurxiyey, ninkaa ordayaa ku sawir. Baabuurkii baad gashay, waxaa lagu yidhi safka hore ninka fadhiya waa qasab, bay badheen kuwan adduunka aad u sii jecel qasab inuu suunka xidha, maxaa yeelay waa firaaran min almowt haddii wax dhaca. Doontaa weyn ee idiin sheegaya 12 dabaqaan soo foolay, kuwa yaryar baa yaa ku dheggan garbaheeda, oo maxay kuwan yihiin? Tan weyn haddii mowdku qabsado, kuwii mowdka lagaga carari lahaa yaryarkaa waa kuwa. Diyaaraddii baad soo fuushood istiri, lacag badan ka bixiso, ku raaxayso, kursiga waa fadhiisato, tu qaawan baa halkaa timid oo markiiba mowdka ku xusuuso. Waxay tahay hadday diyaaraddu dhacdo, meeshii lagaga carari lahaa waa kaa, albaabkii laga carari lahaa kanna waa laga boodaa, kanna waa laga boodaa. Maa min laxda ilaa mowd baa laga baqaya. Laakiin fi ljanna haddii aad gasho, diyaaradna kula dhici mayso, nin cararayana meel lagugu sawiri maayo. Abadal aabidiin, aamin min almowd baa tahay, ma dhimanaysid. Abadal aabidiin. Kow, caafimaad weligaa cudur kugu dhici maayo, weligaa cudur kugu dhici maayo. Abadal aabidiin. Oo jannada saad la socotaan waa baled mutaqadim jiddan oo aad u horumarsan, walaakinahu hal mustashfa kuma yaal, hal dhakhtar kuma yaal. Dhakhtarka dhakhaatiir baa hadda nala joogtoon wada garanaya. Shahaadada ugu weyn haddaad qaadatana, jannada shaqo ka heli maysid, leanna dadka jannada joogaa ma jiranayaan. Abadal aabidiin. Sow sidaas ma dhallinyaranimadii, weligaa dhallinyaraad ahaanaysaa. Sheekh Ghazali baan u maleyn inuu yidhi, miskiin ibni aadam 20 sane ugu horreeyay carruurtu la ciyaaraa buu yidhi, waa iska carruur. 20 ku-xigu wax uruuriyaa oo bal inuu 20 dambe raaxaysto. 20 dambena shaybi iyo haram iyo duqnima ayaa soo gelaysa, oo wixii uu urursaday 20 dhexda ahaa kumaba raaxaysan karo. Hadda waad la socotaan 20 dambe waxaa la leeyahay waa gawdi, kan ha cunin sokor baa ka buuxda, sokor baa kugu dhacaysa, kanna milix iyo cusbo oo daqdi dam iyo buu kuu keenayaa. Kow, hilibkan iyo waxaan ha cunin, hana fadhiisan, haddaad fadhiisatood socon weyda wadnahaaba ku joogsanay. Weyn arraax. Marka alraaxa fi ljanna abadal aabidiin, dhallinyaraad ahaanaysaa weligaa ma gaboobaysid. Waa waxaan adduunka lagu helay soo ma, barwaaqo isaba daba joogto, qalbigaaga wixii ku soo dhaca hortaad ka helaysaa. أهل الجنة محو النبي يقول عليه الصلاة والسلام يأكلون فيها ويشربون ولا يتبولون ولا يتغوطون ولا يمتخطون ولكن طعامهم هذا جشاء كريح المسك أو كما قال عليه الصلاة والسلام عنت عنيان ويعبيان وسخذاس ملي من آدم سحرأي كاذئي حنوفي حاكي من ملي إلهي بان نظيف كدقي سبحانه وتعالى وأنا ويد بان نقوم ميشاس دبي بان بابور بان فوشاني kolka waxaan soo hormarnay hotel aad iyo aad marka mandarka adduunyada la yidhaah u quruxsan, Hilton inuu ahaa baan u malaynaya, aan agtiisaan marayn. Kii baabuurka ila saarnaa yaa weydiiyey, gadaal buu fadhiyaay, kan darawalku war gurigan muxuu ahaa? Dhowr goor buu ku celiyey, kanna wuu mashquulsanaa. Intaasaan ka faa'idaysto, waxaan idhi gurigan soo maaha, mashquulo fara badan baa ku yaalla. Wuu yaabay, waa su'aal fii hayri maxalliha, gurigan mashquulaha ku yaal maxaad uga jeedaa? waxaan dhahay gurigan dhala cagaar oo qurux badan baa laga sameeyey oo quruxoon. waxaan dhahay gurigan wuxuu ku talagalay in kuwii aakhire la sheegayey uu la tartamo, soo maaha? laakiin waxa mashquulo fara badan baa isaga ku yaal. filjanna guryaheeda qurquruxda badan mashquulo kuma yaalla. tajrii min taxtiha alanhaaru baa ilaahay yidhi, kuwana tajrii min taxtiha albalacaatu, soo ma ballacaad baa hoos socda. walaalayaal, labadaas daar ma tartami karaan, isumana iman karaan. wallaahu yadcuu ilaa daari salaam, ilaahay swiidhanna kuguma yeerin, danmarkna janna ka sameeyeyna kuma dhihin, istandaneyfiga iyo amerikan janna ka sameeyey kuma dhihin. allaahu rabbu lcaalamiina, iska sabir buu ku leeyahay fi dunyaa. aljanna shahawaadkaaga oo kaamille ayaa ilaahay kuu dhammaystirayaa subxaana wa tacaala. waxaad jeceshahay cunto fiican iyo cabid iyo wanaag, iyo waxaad jeceshahay weliba inaad boqor noqoto, intaba waa lagu siinaya. waidaa ra'ayta thamma ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. cunto iyo wanaag iyo yacni ninka ugu darajo hooseeya waa ka nebiga uu leeyahay calayhi salaatu kamaa fi tirmidi, man yaraa ilaa mulkihi wa qusuurihi wa duurihi masiirata alfi caam,
yara aqsaha kamaa yara adnaaha. Kun sano intii loo socdo ayaa boqortooyadiisu ay isdaba taallaa, waa ninka ugu darajo hoosey. Xadiidkii kale saxiixa ahaana, man lahu mithlu dunya cashra maraat, toban mar oo adduunyada mid la siiyo, waa ninka ugu darajo hoosey wey. Shaydaanku hadduu ku yidhaha say ku suurtowday, hadda waxaa tiraa dhulka iyo cirka say ku suurtoobeen. Hadduu ku yidhaha waxaa say ku dhaceen qoraxda iyo samaawaadkan iyo waxaan say ku dhaceen dheh, xujada ku celiya waxaa tiraa allihii waxaan sameeyey. Qaadirun calaa kulli shay, isagaa ballan qaaday inuu na siiyo. Walaalayaal, jannada ninkii gafana, hadda waqti badan ma hayna aan kaga sii sheekayne, ninkii jannada gafana naaru jahannam.